madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara la qaatay gudiga agaasimka goobaha cashuuraha ee ka caagan Friisoonka ee barsada caalamiga ee magaalada Berbera. Kulankani oo ujeedadiisu ahay sidii dardar loogu geli lahaa dib u ballaarinta marsada Berbera iyo casriyeynta, isla markaasina loo gudageli lahaa hirgelinta heshiiska shirkadda DP World ee hore loo galay, ayaa lagu lafoguray guulaha laga gaaray sidii qorshayaal muuqda loo raaci karo loogana sameyn lahaa gaaritaanka yoolka fog oo ah sidii ay marsada Berbera u noqon lahayd dekad casri ah oo la tallaabsanaysa degadaha kale ee digeeda. Waxaa markii kulankaasi soo dhammaaday u hadlay xubnihii la kulmay madaxweynaha Soomaaliland, laba ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi kula jirtay waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: maanta ogsay 14 tahay waxaanu la kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, annagu ka kooban labadii board ee DP World iyo Free Zone-ka, shir weyn aanu yeelanay oo madaxweynaha ugu yeedhay oo aanu iska wareysanay wixii jiray ilaa iminka soo socday, oo aanu warbixin fiican siinay madaxweynaha iyo siday wax u socdaan iyo tikada. Oo ay ka soo qayb galeen saddexda maareeyaha haamaha ee cusub, maareeyaha Free Zone-ka iyo maareeyaha tikada Berbera. Anagoo ku hadlay magaca DP World Berbera, madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqeyn wanaagsanna insha allah waan wada yeelan doonaa. Horena baan u yeelanay, waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan in ay shaqadii DP World iyo Free Zone-ki ay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu bashaaraynaynaa in October madaxweynuhu dhagax dhigi doono tikadii ballaarinteedii 400 mitir lagu darayo oo multi-purpose oo container-kii leh journal cargo-gi iyo wax kasta oo tikad casri ay lahayd in la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Oo ay soo dhammaatay wixii howla ku xeernaa oo dhammi. Taasi waa bashaarada koowaad. Waxaan kaloo ugu bashaaraynaynaa ummadda reer Soomaaliland siiba aan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee tikada Berbera mudane Saciid iyo oo ay soo iibsadeen oo tikada Soomaaliland ay soo iibsatay tag boodkii ugu horreeyey laga bilaabo 1972 ilaa iyo iminka. Mid yar ay Soomaaliland lahaan jirtay, maanta waxay soo iibsadeen kii ugu casrisanaa, ugu weynaa. Insha allahuna maalin dhow waa la soo bandhigi doonaa. Shalay 5 galabnimo ayuu tikada Berbera kusoo xidhay. Dhibaato badanna dekada ku xirnaydna wuu hagaajin doonaa. Bushaaro weynna waxay u tahay dadka businessmanka, waxay u tahay Soomaaliland oo dhan in tikadoodii la casriyeynayo oo dhaqaaqayso oo ay la jaanqaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo tikadaha geeska iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynahana maanta si gaar aan ugu mahadnaqnay, waxaan ugu mahadnaqnaa soo dhaweyntiisa iyo wada shaqeyntiisa. Dee Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu reer Soomaaliland oo dhan waxay ku farxaan oo ummadda wax weyn u taraa oo raandhiis leh inay kasoo baxaan tikada Berbera iyo gaaraha iyo shaqadeedaba haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ku hadlaya magaca gudida agaasinka dekadaha iyo Free Zone-ka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta isku kaaya yeeray shir dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqeynaysay ama ka howlgalaysay dekada Berbera, saddexda maareeye ee Free Zone-ka iyo dekada iyo haamaha iyo labadii board ee boardka DP World iyo boardka dekadaha iyo Free Zone-ka. Waxaanu ummadda Soomaaliland u sheegaynaa in dhammaan mas-uuliyiintaasi ay maanta howlgalkii ay bilaabeen. Hawshaana ay runtii aanu ku rajeynaynaa inay aad uga faa'iidi doonto shacab weynaha Soomaaliland, aad uga faa'iidi doonaan Free Zone-kii oo runtii imika inoo bilaabay design-ka uu dhammaaday, howlgalkiisi uu bilaabmayo. Mada kale oo mahad ah, waxaa Ilaahay mahadiya inay noo yimid toogii muxuu ahaayey taagii noo yimid oo ilaa iyo 1972-gii kaanu isticmaalinay kan aan ku bedeli doono, kaasoo tayo badan u kordhin doona shacab weynaha isticmaalaya iyo business community-ga isticmaalaya. Waxaanu ognahay inay dekadu tahay laf dhabarka dhaqaalaha Soomaaliland. Haddii maanta aynu ka mira dhalinana u dhaqaalahaynu aad iyo aad isku bedeli doono. Aad iyo aad baan mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahadbelinayaa shirkaas uu ka yeeray. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa xubnaha gudida ugu mahadnaqay dadaalka ay wadaan iyo howlkarnimada ay muujiyeen. Waxaanu kula dardaarmay inay sii labanlaabaan dadaalka loo gaadhayo himilada guud ee qaranka uu u leeyahay. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.